hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyay waday hawlgallo lagu tiray koobayo shaqaalaha dawladda Soomaaliland. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa maanta shaaciyay in hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland ay shaqadii ka joojisay 2012 qof kuwaasi oo laga waayay diiwaangelintii ay sameysay. Hay'adda shaqaalaha dawladda iyadoona liiska dadkaasi uu gudoomiyuhu ku wareejiyay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaan arrintani faahfaahiyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay. Anta halkan waxaan marayaa hay'adda shaqaalaha dawladda guddoodeedii sare iyo waxa nagala shaqeeyay dib u habaynta xuduudda shaqaalaha dawladda. Saaka waxaan kugu nimay inaan kugu wareejino liiska wajigii koowaad aynu shaqada ka joojin doono, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1212. Tiradan haddaan faahfaahin ka bixiyo, sidaynu ogeyn liiska mushaar bixinta shaqaalaha dawladda waxay noogu jiray 16,533. Diiwaangelintii hadda markii aynu soo dhameynay waxay isdiiwaangeliyay 14,770 qof. Faraqa wuxuu ahaa 2,476. Tiradaasi baanu ku bilownay kala shaandhayn iyo dib u eegis inaan ku sameyno. Ma qof markii diiwaangelintu socotay xanuunsanayay buu ahaa, ma qof waxbarasho kuma qan buu ahaa, ma caagilihii aynu raadinaynay nidaamkeenna ku ahaa qaribkeena inaynu ka qabanno u baahnaa buu ahaa inuu dib u shaandhayn ku bilownay. Wajigii koowaad waxaan maanta kugu wareejinaynaa 2212 rag iyo ruux meelay maray la waayay oo nidaamkeenna ku dhex jiri jiray. 2212-kaas aan maanta doonnaa inaan wajiga koowaad shaqada ka joojino. Inta dhiman oo ah 2242 waxay isugu jiraan wasiir dhimasho waa 127 qof, duliyaal waa 123 qof, in inoo qoran fasax waxbarasho ku maqan yihiin oo ah 87, in fasax caafimaad ugu diiwaan gashantay inay ku qoran yihiin oo 69, iyo in dood iyo magacoogii u socota anigu ahaayo ma aha oo dib u eegis iyo dacwado dheeraad u socota 7464. Wajiga koowaad oo maanta dhan 2212-kaas aynu marka hore shaqada ka hakin doonaa. Dhanka kale waxaa halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi. Baahda hay'adda shaqaalaha dawladda uu hoggaaminayo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxidada iyo madaxda kale ee komishinerada ahba shaqo aad baaxad u leh oo halbowlana qaranka u ah ayay qabteen. Guud ahaan shaqada aad qabateen waan idinku mahadnaqaynaa. Kala hufidda iyo kala haadinta aad samayseenna iyadana waa mid aynu ku mahadnaqayno. Waxaan ognahay marka laga hadlayo hantida ummadi ay leedahay, waxa ugu muhiimsan uguna qaalisan dadka qalabka dadkaas sameeya, lacagta dadkaas sameeya, dhismayaasha iyo horumarka la wada higsanayo dadka ayaa sameeya. Maanta waxay dawladdu u soo jeedisatay sidii ay u tayayn lahayd dadkeeda, si loo heli lahaa dad sax ah oo sugan oo qaab cadaalada ku wada shaqeeya in la helo. Xariir Maxamed Kosar Star TV Hargeysa.